in bidena ku toomiye markii hore aad baad mahadsantay inaad wareysiga nasiiso bal ugu horeyn aan shaqadiinu waxay ahayd inaad xadeysaan farmasiyada si badan iyo hawlo badan oo arintaas la xiriira waxaad moodaa in maalin walba goobihii caafimaadku ay sii badanayaan oo qaarkood laftoodu aanay soo marin sida wararka la sheegayo bal guud ahaan arintaa nooga war بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا هذه هاد بومات سنتين رنتي والله سعطان ودن كينا أرن كني مكشرة ماها أرن عصب حفيز كان واحد مودين ونرشع عن بس ياسر دركي نكو عصب يهي ويشرتا وما أنت واحد شراء لبدا كان عسي وحا مسان أول عكتا بدن وحوي ووح برشادة يعافماتك dalkeenu waxa la leeyahay shaqalaan ba jirta haddana waxa dadka Soomaali walba iskuul la furayo maalin walba jaamacad la furayo maalin walba dhaqtar la furayo maalin walba meel technical aan ba sheebar ha noqoto la furayo oo ay wada furayaan dad ajnabi marka horta hadeen shaqalaan haday jirto dadka inoo ma yimaadeen shaqada way taala laakiin waxa way si looga faa'iideysan lahaa ayaa inaga maqan wax sharciyadaha aynu sameysano in ku dhaqmanaana ma jirto sababta wax weeye ninka dhaqtarka ay dir kale ka yimaada uu yaqaan xeerka dhaqtarnimada uu yaqaan intu dal kale iska tago uu meel ma furan karo laakiin in inaga mid ayaa indhaha ka ridaya oodanaya anaga magacayo ku fureyna anaga reer hebela saasa ay horta ku furmaan marka aad la hadashana waxa loo oranayaa ma dhaqtarkayga loo jeeda horta meesha iniga ina dishay waa halka waxa lagu keenaya nin baa soconayo xulaya dhaqtar baan keenay waraaqiisii mee shahaadba ma haysto halkaas aanu gudiga maanta ka butarinayaa ma ka soo dhanayaa dhaqtarkii reer hebel baaltiid waxyaabaha dhibaatada jirtaa baan idin sheegay caynkaasa waxa kale oo iyana dhibaato ka socota ay ugu weyni tahay howlahan ay weydiiseen ee aanba farmasi ha noqoto aanba jaamacad ha noqoto aanba cusbitaal ha noqoto cidda iska kaashata waxa weeye horta waa wasaaradaha ay khusayso iyo xafiiskayga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiskan haddii saddexdii wada shaqeyn waayeen si wada arki waayeenna waxba ma soconayaan imika waa dhowte farmasiyaad weydiinayso wasaaradda caafimaadku lacag bay ka qaata aan tacriifadeedu meel laba kool oon baarlamaanku baaskarin oo wasaaradda maaliyadkooda oo farmasi walba laga qaaday marka farmasiga marka wasaaradda caafimaadku lacag ka qaado dayuu kale u maqlayaa liisan baa haystaa wasaaraddu lacag ku bixiyey marka horta wada shaqayn la-aanta ayaa dhibaatadan oo dhan wada keenaysa taasaana ka mas-uula laakiin haddii alla yidhaha insha allahu bismillaahi kariim waxaanu ku rajaweynay sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu shaqo fiican qabanno oonu saddexdaa heedood shir isugu nimaadno oo shirkaasi ay ka soo baxaan wax ummadda wax u tara oo waxa ay weydiiseen oo dhan wax laga qabto waaye in waad sheegtay kolley shuruudahii looga baahnaan hadda marka hore waadga nidaamkiisii sheegay bal waxaad ka warataa tan xayeysiisee tifiyada oo dhowr jeerna aad ka digteen oo weli socota mas-uuliyiinta tifiyada fariintaa u diraysaa maxay tahay runtii dhowr jeer baan hore u diray fariintaan dhowr jeer baan hore u diray mid walbana wax yar bay shaqaysaa inaga wixiinu waa mudayar buu shaqeeyaa marka muddaa wax ka bacdina wixii way isbedelaan marka had iyo goor isbedelkaana waxaa keena sharciga marka la baalmariyo annagu weli halkii umaanu taagannahay cidaan warqad nhbc ka haysan tv iyo radio hargeysa midna lagama xayeysiin karo iyo jornaaltoona taas waa qodob xeerka u yaalla hawshan ay ku shaqeyso ee distoriga ah ee ka mid a shuruucda dalka ee laga soo dhigay dastuurka qaranka marka kaasaa lagu aasaasay cid aan warqad nhbc ka haysanin shaqo caafimaad ma qaban karto hadday qof tahay hadday koox tahay hadday cusbitaal tahay hadday farmasi tahay laakiin haddana wixii waa looda baalmaraya waxaana baalmarsiinaya sheekadan kuu sheegay hore kuu sheegayo ninkaa indhaha leh wax wata ayaa wax walba jiidhaya oo reer hebelnimadaasaa jiidhaysa laakiin haddii alla yidhaha waxaan rajaynayaa markaanu saddexdaa hay-adood ay khusaysa hays aragno inaanu taana wax fara badan ka qaban doonno haddii alla yidhaha kiniinadan hadda sidii walooyinka farmasiyadu keeneena sidii nacnaca loo cunayo bal hadda ka waran iyana waa mid jirta runtii oo kiniinada waxa ka daran horta kiniinku waaba kiniin marka hore isagu ma socdo waa kiniin oo qof baa keena laakiin waxaan anagu usoo taagnaa anigaygan idinla hadlayaa in dawadii anigu aan isticmaali jiray markaa nin farmasiya weydiiyey inuu igula murmayn ay tii ahayn oo markaanu muranayn ay tayadii ru noqotay oo markaa aan weydiiyo maxaad xaggeed shahaad ka keenta oo isla maalintiiba labadoo yaacaya ay yimaadeen oo markaasna bendigno aynaanu qofkaana tallaabo ka qaadno shahaadiisii cidaan waxaan insha allahu gaari doonaa maalin dhow
qof farmasi ka shaqeeya ama cusbitaal meel caafimaad ka shaqeeya oo aan shahaadadiisii lahayn oo aan shahaadadiisana aan NHBC aan saxiin aanu shaqeynin waanaanu bilaabannaa hawsha hadii la yiraahdo waxaanan ugu horreyn inaan ka bilaabannaa si qabyaaladda ay hadalkoodu u dhubaabo cusbitaalka dowladda aanu ka bilaabannaa cusbitaalka dowladda ayaanu ka bilaabannaa amba ajnabi ha noqdo amba Soomaaliland ha noqdo qof aan shahaadadiisii haysan kama shaqeyn karo waana hawlaha noo soo socda imika kuwa kalena markaa warkoodaba daawo ku xigaan hawsha markaa wadana amba farmasiya joogo amba shaybaadha joogo amba dhakhtar joogo niman shahaadadaasidan oo qualified u ahayn hawshu qabanaya kama shaqeyn karo insha allah ugu dhaqsaa badan hawsha waan bilaabna gudoomiyeyn maadaama shaqadan laydi xirsaaray arag xakamaynta tahay oo ay i tiibaa dabcan aad sheegtay inay reer hebeladi ka hortaagantay arrimo kale idi ka hortaagantay dadka qaar oran karaa shaqadii way ku fashilmeen maxaad ka oran lahayd runtii dee waa la odhan karaayo sababtoo ah markan meel walba farmasi laga furay cusbitaal laga furo waan dadku way isweydiinay waaray heedii waxaan qaabilsan waxay ka dhacday waa la odhan karaya laakiin heedii in wax u soo hub guranaysaa say wax uga qaban lahayd meesha deetan insha allah meel dhowaan heryada iska rogiyo loon doona nimankii oo kuwa shaqoodii bilaabay dee alla ka dhigay insha allah.